madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan ballaaran qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kula qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa banaan ee dalka kulankan oo ujeedadiisu ahayd isxuquraysi la xiriira hawlaha baaxadda leh ee agaasimayaasha guud qaranka u hayaan iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka agaasimayaasha guud ay qaranka u igmad yihiin si diiradda loo saaro sidii loo labinlaabi lahaa hawlaha muhiimka ee agaasimayaasha guud iyo qaranka iyo bulshadaba ay u hayaan ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu agaasimayaasha guud ku bogaadiyey hawlaha muhiimka ee qaranka u hayaan iyo sida ay u yihiin mishiinka dhaqaajiya dhammaan hawlaha ka dhex socda hay'adaha iyo wasaaradaha ay mas-uuliyadoodu hayaan loogana fadhiyo inay halkaa ka sii labalaabaan dadaallada iyo qorshayaasha ay wadaan ee lagu horumarinayo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland.